اهلا بكم والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته وعند وذليل الكيب بمل والبو اجوكتان كسو دواده وركا افريكا كيبل تي في او دي كاي ماناي خرونتا دخايو تلفزيون كولايهي مغالده جواري عاصمه دوله غوبله كير شبيله وركا انتو سكونايو وحايدين ورامي دونا حدي ربي الله كنقدو انيغو شاشا قدمده اوغو دور كورونه وركينا اد كو داوان دونتانا وحا قيب كنقون دونا مدحوينها جمهوريه الفدرال كسوماليا محمد عبد الله فرماجو او مقدشه كولا كولماي xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya kuwaas oo matala maamul goboleedyada dalka ka jira Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Hassan Cali Qayre oo sheegay in xukuumadiisu ay wado dadaalo lagu la soconayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku xiran xabsiyada dalka dibadiisa xildhibaan buraale oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliland oo baaq u diray shacabka gobol ay uguna baaqay in ay ka qayb qaataan dhismaha waddada isku xirta arabsiyo iyo waliba wajale xildhibaanada baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo maanta warbixin ka dhageystay gudiyada amniga iyo difaaca qaranka baarlamaanka Soomaaliya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiwali Maxamed Cali Gaas oo daafray mashruuca waddada Ayl iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo horumar aynke ah ayay sameysay sanadihii ugu dambeeyay magaala xeebeedka berbera warbixin ayaan idinka hayna warka ayaadna ku daawan doontaan insha Allah ciidamada booliska galmudug ayaa xabsi u taxaabay ilaa 5 qof oo lagu eedeeyay in ay gabar ku kufsadeen degmada Goldogob oo hoos tagta gobolka mudug dadweynaha gobolka Awdal oo u dareeraya qaadashada kaarka codbixinta doorashada Soomaaliland qodobadaas iyo wixii ku soo kornay ayaad ku daawan doontaan warkeena hadii rabbi raali ka noqdo mar kale warka waxa idin la socodsiin doona insha Allah aniga oo shaashaa idinkana u diyaar garoobay warkii oo dhameystiran